نتنياهو ayaa wacad ku maray inuu diidi doono cunaqabteyn kasta oo lagu soo rogo militariga Israa'iil kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Mareykanka uu qorsheynayo in qayb ka mid ah gargaarkiisa uu goosto. Waxaan kula dagaalami doonaa xoogayaga oo dhan inaga oo diidan, ayuu yiri ra'iisul wasaaraha Axadii. Mar sii horreysay, shabakada wararka Aasiyaas ayaa sheegtay in Mareykanka uu bartilmaameedsan doono guutada Netzah Yehuda ee Israa'iil sababo la xiriira xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha oo ka dhacday daanta galbeed ee la haysto. BBC-da ayaa waxay fahamsan tahay in tallaabo kasta ay ku imaan karto xayiraadaha Mareykanka ee ku aadan gargaarka unugii ajnabi ah isla markaana si dhab ah loogu lug leeyahay xadgudubyada. Mar wax laga weydiiyey toddobaadkii hore wararka sheegaya sahayda la goosanayo xogeyaha arrimaha dibadda Antony Blinken ayaa waxa uu yiri waxa aan samaynay go'aan waxayna filan karaan iyaga inay arkaan maalmaha soo socda. Washington waa xulafada ugu weyn ee Israa'iil weligeedna kama aysan joojin gargaar ay siiso cutubyo ka tirsan ciidamada Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in cutubkani uu u shaqeynayo si waafaqsan sharciga caalamiga ah. Wasiirka difaaca ee Israa'iil Yoav Gallant ayaa ugu baaqay Mareykanka inuu ka laabto go'aankiisa cunaqabateynta ee cutubkan isaga oo sheegay in dunidu ay si dhow u eegayso xiriirka Mareykanka iyo Israa'iil in ka badan sidii hore. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda howlgallada iyo dagaalada ee Israa'iil Benny Gantz ayaa sheegay in Israa'iil ay ku dadaali doonto sidii ay dib ugu soo celin lahayd lahaystayaasheeda isla markaana ay dhisayso awood dheeraad ah oo ay ku cadaadinayso Xamaas haddii ay ahaan lahayd cadaadis siyaasadeed ama mid militari intaba. Hadallo uu Mr. Gantz ka jeediyey Axadii telefishinka Israa'iil ayaa waxa uu ku ballan qaaday in Xamaas ay mar kale ugaarsan doonaan. Toddobaadyadii la soo dhaafay waxaan ku hawlanayn samaynta qorshayaal kala duwan kuwaasoon dib ugu soo celin karno lahaystayaasheeda. Shaqsi ahaan waxaan la hadlay hogaamiyaasha adduunka iyo kuwa gobolka. Waxaan samaynaynaa cadaadis dheeraad oo aan laga adkaan karin dhinac siyaasadeed iyo mid dhaqaaleba. Argagixisada Xamaas, gacan ku dhiiliyaasha naxariista daran waa inay ogaadaan inaysan wax difaaca ku haysan godadka iyo hoteelada raaxada toona. Lo baminarot, velo bimlonot peyro.